Ethiopia Yoga Tigrayga ee la dagaalamaya dawladda Ethiopia ayaa sheegay inay diyaar u yihiin galitaanka caasimadda Addis Ababa walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan sida ay sheegeen afayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay inuu jeedkooda ugu weyn u yahay inay ka hortagaan wax uu ku tilmaamay xasuuq ka dhanaha shacabka Tigrayga oo uu ku eedeeyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dan gaar ah kamilihin inaan galna caasimadda si aan xukunka ula wareegno nagumana jira damac dhul ballaarsi aha ujeedka kaliya ee aan leenahay ayaa aha inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku ahan shacabkeena haddii ujeedkaasi aan ku gaari karno galitaanka caasimadda waan gali doonaa ayuu yiri Getachew Reda dawladda Ethiopia ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhanaa TPLF balse xoogga Tigrayga ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sarreeya dagaalka sirkaal sare oo Mareykanka ayaa sheegay in galitaanka caasimadda Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Ethiopia waxaa Ethiopia booqasho ku joogay ergiga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika Jeffrey kaasi oo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya ee Ethiopia ayna si dhow indhaha ugu haysa xaaladda waddankaasi colaadda oo ka bilaabatay waqooyiga Ethiopia ayaa sanad jirtay waxaana xoogga Tigrayga oo xulufa laha jabhadda oromada ee Ola ay dhowr ah kula dagaalamayaan ciidamada federaalka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay inuu jabin doono xoogga la dagaalamaya ciidamadiisa Abiy ayaa tilmaamay in ay wax ka khaldami karaan xeelada dagaalka balse ugu dambeyn uu dalkiisa guuleysan doono taasoo loo fasiray in uu dagaalka sii wadi doono tani markii aan ka soo baxnay gobolka Tigrayga 4 bilood ka hor dagaalada aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal waxa sidaasi yiri Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askarta soo ajiibtay baaqdiisi ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka xoogga Tigrayga dhinaca kale waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Ethiopia si xoogga kula wareego isla markaana uu dadkiisa ka dhiga kuwa ka sarreeya qoomiyadaha kale Ethiopia waxa uu ku eedeeyay xoogga Tigrayga in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolja eedeyntaasi oo uu beeniyay Getachew Reda oo ah afayeenka Tigrayga kana tirsan saraakiishooda sarsare colaadda ka socota waqooyiga Ethiopia ayaa bilaabatay 4 November ee sanadkii 2020 kadib markii Abiy Ahmed uu amray ciidamada federaalka in ay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday saldhigga taliska waqooyiga Ethiopia muddo kooban kadibna caasimada Tigrayga ee Meqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Ethiopia balse bartamihii bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyay oo qabsaday xoogga Tigrayga kadib markii ciidamada Ethiopia ay ka soo baxeen halkaasi dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogga fallaagada ee Tigrayga inkastoo ay sii kordhiyaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in la sameeyo xabad joojin warbixin lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Ethiopia ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka isla markaana aysan ku joojin doonin dacaayad shisheeye wadamada midowga Afrika midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka ayaa ku celceliyay baaqyo ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda waqooyiga Ethiopia Ethiopia waxa ay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigrayga oo ay hoggaamisa kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu xukunka waddankaasi qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018 TPLF oo mar awood badnayd oo maamul jirtay dowladda in ka badan 27 sanadood waxaa booska ka saaray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed 3 bishii November ee sanadkii 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigrayga weerareen saldhiggii ciidamada qaranka Ethiopia ay ku lahaayeen gobolka Tigrayga ee waqooyiga Ethiopia intaasii kadibna ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu amray in dagaal iyo duulaan lagu qaado kooxda TPLF oo uu sheegay inay khatar ku tahay jiritaanka dalka Ethiopia
xooga kacdoonka ee daacadda u ahaa jabhada xoreynta Tigreega ee Tigbelem ayaa waxa ay qabsadeen magaalada madaxdu maqale bishii Juun ee sanadkan in ka badan 350 kun oo qof ayaa wajahaya xaalad macluul ah iyadoo qiyaasi 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in dad aad u tiro badan ay ku jira oo ay ku jiraan shaqaale dawladeed ay ku biirayaan ololaha dalka lagu badbaadinayo iyaga oo ka jawaabaya baaqi dawladda ee ahaa in shacabka hubka ay qaataan si loo burburiyo jabhadaha isbahaystay ee TPLF ay hoggaaminayso dhawaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan kana hortagaan kooxda TPLF inkastoo farintii uu baaqaasi ugu diray shacabka ay shirkadda Meta ama Facebook ay ka saartay bogiisa Facebook-ga xogayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markala ku baaqay in la soo afjaro colaadda Ethiopia wuxuuna Blinken soo jeediyay in si degdeg ah loo bilaabo wada xaajood nabadeed oo wax shuruud aan lagu xirin si xabad joojintaasi loo gaaro qaramada midoobay Mareykanka midowga Yurub midowga Afrika iyo waliba urur goboleedka IGAD ayaa dhammaantood ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya ama ku hardamaya Ethiopia inay hubka dhigaan oo ay wada xaajood xalka ku raadiyaan dhinaca kale tan wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya Ethiopia magaalada Adama ee deegaanka Oromada waxa ka socda banaanbax lagu cambaareenayo kooxda TPLF laguna taageerayo ololaha ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu ilaamiyay ee ah in hubka la qaato olola dagaalama kooxda TPLF sidoo kale magaalada Jimma ee deegaanka Oromada waxa ka socda banaanbax ka dhanaha kooxaha TPLF iyo waliba UNAG shan kuwaasi oo lagu cambaareenayo falalka iyo waliba tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee deegaanada ay ku qabsadeen isla markaana dagaalo ay kula jiraan dawladda magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada waxaa ka socda banaanbaxyo lagu cambaareenayo lagana soo horjeedo jabhadaha isbahaystay ee dagaalka kula jira dawladda dhexe Ethiopia kuwaasi oo kala ah TPLF iyo waliba UNAG shan